rasuulkeena waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinta qiyaamada markii la yimaado nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa waxaa lagu dhihi doonaa ummadaada soo saar oo la soo bax baa la odhanayaa. Ummadaada ummadihii oo dhan baa meesha suban, bannaan baa laysugu yimid. Aadam intuu dhalay oo dhan wixii inaga horreeya inta inaga dambaysaba meeshay isugu yimaadeen. Markaasaa waxaa la odhanayaa nabiga sal alla alay wasalam, ummadaada kala soo bax dadkaasoo ka soo dhexsaa. Rasuulka waxaa la weydiiyey oo nebi allow, khalqiga sidaa u badanee isu wada egee aadam dhalay, ummadaada maxaad kaga garanaysaa? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummadaydu sumad bay leedahay. Sumadda ummadaydu ay leedaheen ku garanaya waxa weeye iyo astaanta iyo calaamada aan ku garanayo meelihii ay ka weysaysan jireen baa iftiimaysa, wejigii ay ku sujuudi jireenna wuu iftiimayaa. Calaamada aan dadka kaga garanayo waa kuwaasuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Su-aalis weydii marka, haddaadan weligaana weysaysanin, salaadna aadan tukan jirin, adiga ummadaha kale ee naarta loo sii wado maxaa lagaaga garanayaa, lagaaga soo saaraya? macnaheedu waxa weeyaan cadaab ilaahay unbaa waxaad la gelaysaa gaaladii waaweynaa haamaan iyo qaaruun iyo fircawn iyo kuwii khayrka darnaa abulahab iyo abujahal iyo adigu isku meel unbaa tegaysaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagaa maarmaana wax kale oo aad ka tagtaanba walaalayaal salaadda ha ka tegina, wax kaloo fududaysataanba salaaddu yayna idinla fududaanin. runtii waxa weeyaan salaadda ruux ka tegay sida cumar ibnu khataab radi allahu canhu ka sugan, laa xafda fi lislaami liman taraka asalaa, ruux isl salaadda ka tegay islaamka dhexdiisa wax dheefa kuma lahaa, wax dheefa oo uu ku leeyahay ma uu jiro. salaadda marka hagaajiya oo salaadda sinaba yeesan au fududaysanina waqti salaad walbana waqtigeeda tukada. Maqanka ay dumarka soomaaliyeed lahaan jireen baa wuxuu yahay in badani inaysan tukanin oo ayaga ka mid a, middii tukatana in ay macnaha tiraahdo salaadda waxaan tukanayaa xilliga habeenkii baan shanta salaadoodba isu geyn doonaa. maalintii oo dhan waa iska joogtaayo, waa iska shaqaysanaysaayo, danaheedaasay haysataayo, habeenkii bay leedahay shantii salaadoodba caawa unbaan qallayn doonaa bay leedahay. wax qallahaasoo soconaya ma jiro, salaad walba waqti buu ilaahay u yeelay, waqtigeedii intuusan ka bixin waa inaad tukataan oo salaadda hagaajisaan ood ilaalisaan walaalayaal. haddii cadaab ilaahay subxaanahu watacaala aad ka baqaysaan shannana ay raja idinka hayso, allah subxaanahu watacaala barwaaqada agtiisa uu ku diyaariyey ina aad doonaysaan inaad ka qayb gashaan salaadda iska hagaajiya. salaadda markaad hagaajisaan oo allah ayna waafajiya subxaanahu watacaala aynu ku guulaysano salaaddeenna inaynu saxanno, oo sidii nebigu inagu jideeyey ay u yidhi sidaa aad u aragteen anoo u tukanaya u tukada, markaynu sidaa u saxno waxaa soo raaca qodobka labaad oo ah sakada inaad bixisaan, xoolaha aad leedihiin inaad ka sakaysaan. hadda yacni waxa weeye dumar badan oo xoolo le baa jira, bal idinka waayahan dambe xoolihiiba dhankiina u bateen, sidaas daraaddeed haweenaydii xoolo le waa inay ka sakayso. middii dahab leh dahabka ay qabto ay labisan tahay waa inay ka sakayso. haddii ay ka sakan weydo waxaa dhacaysa maalinta qiyaamada in ilaahay kugu cadaabo subxaana watacaala, yowma yuxma calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaabuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanadtum lianfusikum fadukuu ma kuntum taknizuun. rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada markii la tago dahabkaagii iyo xoolihii aad zakada ka bixin weyday ayaa la dhalaalinayaayo naarta jahannamaa lagu dhalaalinayaa, lagu kululaynaya. markay kululaadaan ayaa markaa lagugu gubayaayo lagugu kaaweeraynaya, qaarka hore iyo qaar dambaha iyo dhinacyaha iyo kulli baa lagaaga kaaweeraynaya. yacni waxa weeyaan cadaab yacni dab lagu marmarinayo lagugu gubayo, yacni dhinacyahaagoo dhan baa lagu gubayaa. sidaas daraaddeed haddaadan doonaynin in dahabkaagiyo waxaad haysato xoolaha ay cadaab kugu noqdaan, ka sakeeya wixii xoole ilaahay idin siiyo subxaana watacaala. oo ma wax adag baa walaalayaal? waxaa rasuulkeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi maalinta qiyaamada ruuxii xoolo lahaayoo ka sakayn waayey xoolihiisii waxaa loo ekaysiinayaa sidii mas weyn oo kalea loo ekaysiinaya. mas bay isu rogayaan xoolihii, maskaasaa marka afka u gelinaya, afkiisa ayuu ruuxii sakada bixin waayey buu afkiisa afka gashanayaa. markaasaa wuxuu leeyahay ana kanzuka ana maaluka, xoolahaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay buu leeyahy.
وحاب لقصيت كيف ستفت ككب إن ويدي حواليه آل هاي سيخي أني جوويا المسكي وأرمي أفكر وكحريا مركا ولا ليا الوحي نحميل كرنماها عذاب إلهي إيا فريقا إيا عيب آخر أمضل قادن كرينا وحوراقا يركع لغزكيو ورب قل كيبا لبيا بل وحبكو يالي ماي لودي بقول بشن وحبكو يالي ماي كن كي شن يلا واتن وحبنا كو يالي ماي ووح آبيا وحبنا بإلهينا موجي سنة سبحانه وتعالى مركا حولا هذا إستثان كسكيا يالا يدنكو عذابين وحاصر رعا أو قضب كسدحا لأوليا هاي أما قضب كأسرى لأوليا هاي بيشا رمضان إنا السلطان أو الله سبحانه وتعالى بيشا في سنة كي ودن كوية صلانكا دلوض بو إذن يرعونا أو عبا هل كابل أو أما صدن بريء أما تغاني لما تن بريء أيو الله سبحانه وتعالى إنا يري إسكدا يا عونتانك إيا عبتانك إيا شهودة قدشدة إذا إسكدا يا هذا هبين يا مالين بإنا مالين مالين في كريه توي habeenkii cuna oo cabbaho shahwadiina guta sidaas daraadeed bal inta ma bisha iyada ana inaad ku dadaashaan oo khaasatan waxa weeye waxaa laga yaabaa cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada inaad ka ilaalisaan laakiin waxaa aad u badan oo aad u badan oo lagu rogmadayo dadku ku baabeen khaasatan dumarka in ruuxu markuu soomaya afkiisa uusan ilaalinin oo xamti aydaan iska ilaalinin oo xadgudubka carabku sameynaya aydaan iska ilaalinin وحال النبي جينا كسوة صلوات ربي وسلام عليه إنه يري رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش وحابا روح صوما أو صوم كي سقاش شئي أون مويه أن أبال قد كير كثلين وقاش شوضي وورا أو ميت بس وحكبا أنت كثلين ماي رسولك أنا وحكا لو كسوة صلوات ربي وسلام عليه إنه يري صومكم ماها إنا عمتدي عبتانك ونسكديسا الصوم وحل إلى هذا وشي إلهي كحرم إلى توجسه أفكا قونا وإنو صوم أدن كقونا وإنو صوم يعني فجن كجسرا قونا وإنو صوم إن الله أقعد ويبشى أيضا أيضا بشى صوم كذا كد ذلك صوم كان علمية صوم صلاة وأصو شيئا أو برت قابك الله صوم إيه صوم كمحاشرية إيه صوم كمحكم في إعلانية ندى أيضا أقول إذن كأولى مركا كدي صوم كلا إيمان waxa qodobka shanaad uu yahay cidii heli karta xoolo ay ku xajido maxram la heli kara xajka geeyo idinka idin kamida waa inay ilaahay baytiisa soo siyaarato waa inay xajka iyo cumrada soo gudato way maxay ilaahay rabbi subhanahu wa ta'ala ayaa inuu waajibiyo waa tiirka shanaad oo islaamnimadaadu ku taagan tahay hadii aadan la iimaanina islaamnimadaadii qaar baa dunsan umar ibn khattab radiyallahu anhu waxa ka sugan inuu yiri dadka awoodda leh xoolaha leh haddana aan xajiyeynin yacni ha laga qaado gidirka gaalada laga qaado o kale maxaa yeele muslimiin ma ahabu qur-aankana waxaa ka muuqdo rabbi subxaanahu wa tacaala inuugu tusayaa ruuxu hadduu xajka tagi waayo oo xajki arrintiisa iska fududeysa xaalkiisa inuu halis yahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun cala alcaalamiin warilaahay xaj buu idinku leeyahay ruuxii kufriye oo xajka diidana ilaahay waa ka maarma waxba kugu fali maayo allah subxaana wa tacaala aday dani kugu jirtaa innagay dani inoogu jirtaa inaan beytka ilaahay soo siyaarano dhawaaqi ilaahay inoo dhawaaqay inaynu yeelno ilan allah subxaana wa tacaala beytkiisa markuu dhisay nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhi dadka u dhawaaq waadin binnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq u dhawaaq baa la yidhi dadka meeshaasu nabiy llaahi ibraahim calayhi salaam ka dhawaaqay markuu beyt ka dhisay in alla intii ilaahay khayr la rabay oo dhan baa dhawaaqaasi yeelaysa oo cajiibaysa allah markaa inaga dhiga subxaanahu watacaala hadalka iyo dhawaaqa kuwa cajiiba waa in aad xajka haddaad heli kartaan xoolo aad ku xajidaan cid maxramo idin geysana aad haysataan waa inaad soo xajidaan oo xajka uusan idinla fududaanin.